madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland mudane axmed maxamed islaam axmed madoobe oo maalmihii lasoo dhaafay howlo shaqo u joogay magaalada nairobi ayaa saakeed si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada kismaayo. madaxweynaha ayaa garoonka magaalada waxaa ku soo dhaweeyey labada madaxweyne ku xogeen guddoonka baarlamaanka, xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka jubbaland iyo ururada bulshada qeybaheeda kala duwan. sidoo kale madaxweynaha ayaa markii loo soo gudbiyey gudaha magaalada kismaayo waxaa bartamaha magaalada ku soo dhaweeyey boqolaal ka tirsan dadweynaha ku dhaqan magaalada kismaayo. madaxweynaha jubbaland mudane axmed maxamed islaam axmed madoobe oo saxaafadda kula hadlay aqalka martida ayaa sheegay in safarkii uu ku tagay dalka kenya uu ahaa mid shaqo oo halkaasi uu kula kulmay xubnaha beesha caalamka ee taageera soomaaliya, isla markaana uu kala hadlay sidii taageerada ay siiyaan soomaaliya ay u sii laba jibaari lahaayeen. u mahad celiyo guud ahaan dadka reer jubbaland, xukuumaddooda, shacabkooda, baarlamaankooda, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah. soo dhaweyntii aada u qiimaha badnayd ee anigii iyo asxaabtii ila socotay ay u soo dhaweeyeen maanta oo aan ku soo laabanay magaalada Kismaayo. mahadnaq kadib waxaan jiray safar kooban oo aan ku gaaray waddankan deriska nahay Kenya, iyadoo intii aan joogay aan kulamo kala duwan la yeeshay qaar ka mid a beesha caalamka, dadka Soomaaliyeed ee degan halkaas oo ay ka mid ahaan odayaasha dhaqanka, ganacsatada iyo dhallinyarada. guud ahaanna aada moodaysay dadka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan dareenkoodu inuu isku mid yahay, ayna yihiin dad higsanaya oo had iyo jeer ka hadlaya Soomaaliya horumar inay gaadho, amni in la helo, iyo inay hore u socoto. waxaan is leeyahay waxay ahaayeen kulamo kulligood taariikhi ahaa faa'iido badan iyo guulna lahaa. waxaa baryahan aada uga shidan oo la iska weydiiyaa jubbaland arrinta doorashooyinka oo ah waxaa la yidhahaa xadiisu shuunu saaca. doorashooyinka jubbaland ama doorashada jubbaland aan idhaahdo waxay ku dhacaysaa sidii la qorsheeyey iyo muddadii loo qorsheeyey, iyadoo habraaca iyo jadwalka doorashadu ay u taallo guddiga doorashooyinka, iyaguna ay mas-uul ka yihiin wixii la qabanayo iyo siday wax u soconayaan iyo marxaladaha kala duwan iyo habraaca iyo sida yeelanayso ay guddidu iyagu leeyihiin. in shacabka iyo mas-uuliyiinta jubbaland ka shaqeeyaan xasiloonida jubbaland oo ah midda maanta taariikhda u ah ama dadku ay wada arkaan, midnimada jubbaland inay tahay mid muqadasa, una taallo jubbaland dowladda federaalka iyo beesha caalamkaba in la xoreeyo deegaanada ka maqan jubbaland ee gacanta cadowga weli ku jira, taasoo kulligood marar badanna laga hadlay. reer jubbaland ay yihiin cidda ugu horreysa diyaar iyagoo doonaya inay qaataan roolka ugu weyn ay ku leeyihiin. qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeeda wuxuu xaq u leeyahay inuu isharaxo. doorashada jubbaland ma aha mid dad gaara u kooban, cid ku xadidan, waa mid qof kasta oo muwaadina uu xaq u leeyahay inuu isharaxo, isharaxi karayo, wax dooran karo, la dooran karo, laga bilaabo baarlamaanka iyo ilaa madaxweynaha. waase in uu ilaaliyo qof waliba nidaamka dowladnimo, amniga iyo xasiloonida ka jira gobolka. yacni qof kasta oo musharaxa waxay dantu ku jirtaa inuu ilaaliyo habka dowladnimo ee lasoo maray iyo xaaladda taalla iyo nidaamka jira inuu ilaaliyo. taasi waxay u tahay qof walba wax wanaaga, sababtoo qof kasta ama xildhibaan noqonaya ama madaxweyne isu sharaxay ama mas-uuliyad kala qabanaya wuxuu wax ku noqonaya ama wax ku yahay inuu wanaaggaa jiray iyo meeshuu maraya kasii bilaabo, iyadoo la ilaalinayo mabaadida ay jubbaland ku dhisan tahay oo ah dib u heshiisiin, midnimo iyo wadajir ummadda Soomaaliyeed. waa asaaska ay jubbaland ku dhisan tahay. waxaan ognahay jubbaland dadaal dheer bay soo martay dib u heshiisiineed marka laga soo tagay dagaalkii shabaab deegaanada lagaga xoreeyey, kaasoo keenay
إن مانتا دادكو سعرت أكو النوليهين نلاش أن سعرت أيهين سبدل كويمد أين مانتا تشرين وحولات قبيل سكود عيا بيلات أما دبعتك لو مانتا لحدود كتير إن لو وضع إلى ليهاي ومن شعب كريج جبلان وتعالى وحنكو أمانة يا شعب كريج جبلان إن أيهين داد يوم مانتا قعنتو دو كليمد وحاي كوشيران أو كشقي وأمنية يا والله نوران شاه يا بلشاد واحد كذا يوي واحد كذا شغالين هدي على بلشاد وكذا شغالين لما قال المداس وعن رواينا المرصد هذه مرة بعد أنت وكعليو أملي إن كولا شغالين إن أي تاي واحد إنه جوا ناكسن عاد بعد ما هتسنتين وعن رجينا يا إنا شغفي عن نوت الله كلاه وعن كبر يا جوجان إنه صفي عن لوسي ودعسيو إن تصي يلا دار شاس النوادي نقول علي من ماذا أنا مقدس تعالى إلهي أنا هرمود النقل يا تصالح صوماليا ما أنت ماشي أصعنا سياسات هاي أدل ما تنتي سلام عليكم.